بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام دمان ومدايدة ملك استاجوكتان اي هوب دمان تينا لازم تلحف ما تقبطان ملك استحيلي كستي يساعد كستي دينتي الله سبحانه وتعالى دكو عفتي كسو دوادي تشانل كي غوانو نادية ولكم دمان تين سو دواد ان شاء الله بسم الله كرين اتشري انين الدوك تشوكم حارف تكون لابن افك انت تكون نوشي محاكا هوري من دونا وحيابان هاد السوشيال ميديا دا كسو دا ويابن هاي انا قولبا ويابن هاي ويلكي رير سويدان اها يري احولا دقاتان هاي ويري قردون بان هاي ويري طبان قبضوض اي تن توزن قبضوض ايا إلى سحريرة أو يور قردون بان هاي قبر سوماليات بان ربا قبر كالر كيد مدود هاي بان ربا قبر قر حلال ربط بان ربا أو طبان كون أو قبرود يور با إيسو أرجي إيسو ترسدات أو طبان كيور طبان بان كلاب حاي أو طبان كينا غي نمو دا تسنة يور شن بان كلاب حاي أرين تيسي وحي نغطي برانك إيو بين بين ee hadda social media dad waxyaabaha ka socdaan waa yaaban haddii kan Soomaaliyeed mid booran saxaruurta waa laga qaato waa prank baa dhuleedahay waa been ee mid booran sanniki baan sufna waa been ee meesha dhexdeed baa isku furay la leeyahay waa prank baan ka wada wixii ba khald baa laga fahmay kuwaran iyo iskuursan waxa hadda runa mid booran iyo gurdoon baan ahay social show da soo samaysanaya wixii sheekadii hadda waxa la yiri wiilka waa been waxaan daawaday qisadiisa episode 2 oo maantada tan soo baxay Friday di markay ahayd ee runtii markaan daawaday waan baxay la dadka wiilka maxaa wax looga sheegay ay waaba rumaystay markaan arkay gabadha soo la hadlay wuxuu leeyahay anigu guur xor ramaan ma gabad cid ma arko bala bala shantii gabadood markaa episode-dan idin ka hor dhacay shantii gabadood ba maanta la kulmay ee isaguna guri gaar ah buu yiri wadankan ay gabadhiina guri bay degan yihiin gabdho gabdhii buu u yimi ee meshi ber wuxuu geeyay meel lood iyo dhex farfadhido insha Allah way intu soo video ku adarkaysan Ali Hello sida tahay yaana sida tahay fiican walaal iyo dareensa hadda ku shaki dareenka ay shaki maanta adi okay okay maanta aad u tahay samada soo booqday oo waqti qali ci geysay okay maasani hore si baan qabay ma hay maasha xirad la dawaaye la dawaaye faani loyal badan ay joogo adi adaa sida dareemaysaa yani ina la kulantay maanta gabdhaha yani feelingkaaga wax yar nooga sheekay sida dareemaysaa ina gabdhaha la kulantay maadaama aad ku soo socdaan oo markii ugu horeysay ay tahay meesha ay maadaan ee kala soo qayb galeen waxa la xajiray barnaamijka soo qaatay yes waxaan aad u qasna ma ku hargay Soomaaliya oo maanta isoo boqonayaan oo mustaqbal aan yeelan doono aan dooran doono walaahay xogaa waxaan dareemaa stress sida dareemaysaa aan dareemi karaa iyo khatar oo doon doon khatar kale oo waxaan ku dhahay waxaan rajaynayaa gabdhaha meesha soo qaybinaya oo serious ka tahay oo aan macnaha oo meeshan kaftan umaanin run ahaantii aniga waxaan ahay nin oo single nimo ku duqoobay waa inaan guursadaa dadtan qofta aan guursanayna waa akhdontiin hadda waxay iman doon gabdhaha oo gabdhaha meeshan aan kulan doono kulan aan qaadan doono oo meeshan aan kalbari doono maanta sababta gabdhaha maanta aan kulmay waxay tahay waa meeshan aan kalbaro ayaa feel free ay dareemaan maad ka run ahaantii qof inaa maalinkii isku baratid laakiin was there I try my best. So if you say, send a hot wife in Inshallah, I'll bring you back to Saba. What was it? So, I'm going to go to the house.
run ahaanti waqti baan idin sugaayay maanta waxaan rajaynaa inaan calafka heli doono meeshan maanta uguse imaadiin waay maanta hore aan s aragnay waan isbaran doonaa waqti baan isqaadan doonaa maantan waxaan ku fikiray inaa meeshaan waqti kuqaadatiin feel free wax kastaa fiirin kartiin soo haddii su-aal qabtiin ma iweydiin kartiin waa la kala tegay gurigoodi bay gabdhihii aadeen surpris baan ugu imanaya buu yiri gabdhihii isagoo soo labista gabdhihii buu ugu yimi waaw run ahaantii maanta waa maanta labaad aan kulmay gabdhaha waxaan ku fikirnaa gabdhaha aan kulmo waa rub aad badan aad oh my god waxaan ku fikirnaa gabdhaha aan kulmo casha aan la qaato sharfi oo waqti badan dhammaantood hal mar aan soo siiyo oo dhammaantood aan la kulmo hal mar aan la kulmo waqti aan sii casha la qaadan doonaa run ahaanteed waxaan taaganahay gurigood hortood aan taaganahay ayaga way ogyihiin imaanayo laakiin waqti aan imaanayo ma oga soo waxaan fiirin doonaa sidii stress u maqan doonaa sidii ay naqan doonaa marka uhore awada kulmin waxaan kuwada kulmanay meesha xero lo-daa kuwada kulanay arka haddaa la kulmi doona insha allah hallo daar maasantaha maasantahay maasantahaymaasimanta meel miisa lasoo fadhiistay annaga soomaali baa noo hadday runtahay bariis iyo baasto iyo hilib iyo waxbaa la rabaaye saxan yaroo salad ku jiro iyo yaro chicken baa laysasoo agdhigay iyo koob yaro biya calaa kulli xal waa lahaa hadlay wuxuu yiri gabdhow anugu marba mid qaday rabu magacyadoodi ku qoray wuxuu yiri idinma kala exanayo marka mid walba magaceeda aanan ogeyn baan qaadaya saad u kala horisaan magaceeda nosoo baxo ayaan habeenba mid dheedula aada maalin baatay sheekadii markay dhaantaan anugu iskaba aamino dhala wiilku waa wiil miskiino gabar guurdoona rabo oo ilaahay mid khayr qabto si u yaraba u duceeyey baa haddana maasha allah inan khayr qabta linki iisoo dirta waxay ugu tubal saytkaa fiiri waxaan daawaday video wiil hadlaya oo sweden jooga oo xataa codkiisa baan idin dhegeysiinaya oo wiilkii yiri waa beenti ninku xaas buu leeyahay sweden buu degan yahay lo-da isagu male haddii alla ku roon yahay lo-da male meesha uu ka shaqeeyaa waxaan waa brank waa jeeljeel waa wax been laga sheegayo gabdhuhuna meel ay wala canadaana ka iman wala norway baana ka iman gabdhaha dhan waa reer wada sweden waa arrin laysla ogyahay waad arki doontaan buu yiri biganingeedi hadhowta marka dhamaata waxaa la odhanaya waa ka wiilkii buu markaa taleefonka ku wacay yaana hadal idinku daalna idinku dhegeysta un insha allah bismillahi kariim marka uu xoolo ilaaliyo fiican uu yahay qunsaar qof kasta ma noqon karo marka wiilkan sweden ayuu ku nool yahay waxa uu sheegay ama uu sheegtay bartiisa youtube ku sheegtay inuu xoolahan asaga uu leeyahay inuu beertan asaga uu leeyahay inuu hawshan dhan isaga uu leeyahay weliba uu doonayo guurdoon uu yahay isla markaana uu doonayo gabar uu guursado uuna la-yahay sidaas daraaddeedna uu doonayo inaa lasoo xiriiro qofkii uu ka helana uu xoolo badan uu ka bixin doono marka dalkan sweden wax walba in dalkan oo keliya maahan dalalkan oo idil xogta qofka waa mid si dhaqsi lagu ogaan karo meesha uu ku nool yahay qofka uu yahay waxa uu qabto yacni shaksiyadda qofka orta ninkan odaga ah orta waa nin friida markaan ku leeyahay orta wuxuu koobiyey haddii aad daawato tv fiiraha ama tv-ga afraad ee waddankana sweden waxaa ka baxa barnaamij la yidhaahdo bonde socer fru oo ah beeraleygu wuxuu doonayaa xaas ayuu doonayaa waa barnaamij caalami ah ama pharmacics ee wife meelo badan ka baxaa waa barnaamij runtii barnaamijka horta koobiyeeyey waana wax fiican qofkii inuu wax koobiyo ama aragti uu la yimaado marka taasi kuma dhaliilaayo laakiin arrinta meesha tala waxay tahay wiilkan ma yahay ninka beeraleyga ah ninka beerahan iskaleh ninka iskaleh maxaa la dhahay xoolahan ma yahay marka wiilkan wuxuu ku nool yahay magaalo la yihahda sundusfal ku nool yahay waddanka sweden ku taala waxaan soo helay xogtiisa adreskiisa soo helay horta waa xaas hadda
oo ma aha nin guurdoon ah guurdoon ma aha waa xaasab ninkan laakiin barnaamijkan waa barnaamij horta la wada jilay oo gabdhahana berino arki doontaa barnaamijkii hore noo ku sheegay berino waxa imaan doonto waa wada jilnay arintaa barankii ahayd baad xataa waxaa dib u fiirisaa brogaraamyo badan horey youtube ku soo geliyey dib u fiiro barankii kala duwan uu sameynayo uu leeyahay xaarka ay ugu dhigay jaad inaan cunaan rabaa iyo manaan ka imaaday iyo lacag ma siinaysaa iyo iyo gabdho uu leeyahay telefoonkaaga maysi macnaha brogaraamyo kala duwan horta horey ugu sameeyey laakiin barnaamijkan dad badan aada u hadlahayeen sababtaasaa keentay in aan anigu aan ka hadlo weligay ma sameyno reaction mana haddana ma rabo inaan reaction sameeyo laakiin dad badana waxay igu yihahdeen xudayf waxaa degantaa sweden ninkan muxuu yahay ninka waa wacay marka waxaan rabaa inaa codkiisa hadda la dhegaysato asalaamu calaykum waa ku salaamay walaal marka hore qofkii la hadlaya cali cabdulaahi aweys oo degan magaalada sundesfaal soo maha waa ku salaamay waana la dhaho cabdiraxmaan xudayfi oo wariye ah see tahay aad iyo aad ni waxaan rabay brogaraamka aa samaysan rabo inaan su-aal kaa weydiiyo adee sweden aa ku nooshahay waa gartay marka brogaraamka niho dhab muu kaa yaho mase dhalanteed cali adaan kula hadlaya codkaaga waa aqaanaay waxaan rabaa inaa barnaamijkan sida aan saxda wuxuu leeyahay markaa yari adiga caliga ma tahay haddana wuxuu yihi ma ihi marka waa nin noocaas ah waa marka difaac u galay marka ninkan ani ma rabin hadda xogtiisa oo inaan hore usii galo laakiin inuu sundesfaal degan yahay adresku degan yahay waa soo helay guriga xaaska uu qabo way la degan tahay isla adreska kula jirtaa nin kale aan fila inuu etoobiyan yahay miya maqla isla adreska kula jira laakiin si walba ha ahaato adiga ma isleedahay gabdho soomaaliyeed oo xilligan jiro oo qurbaha joogo ayaa xoolo dhaqi doono oo ilaalin doono oo qowsaaro noqon doono oo guriga micnaha noloshaas adag ku noolaan kara ma isleedahay marka laga soo tago horta runnimada sheekadan saaad usoo xuraansatay raacday aa usoo ogaatay dad badan ay waxay iga weydiinayeen ninkan ma hanti kaluu leeyahay oo lo'daan aan ahayn marka waxaan isweydiiyey gabdhaha qaar kanada ka yimaadeen gabdhaha qaar waxay ka yimaadeen maraykanka yani safarkaas dheerka ah beentood waa dhammaantood iswdhen wadaswdhen gabdhaha wada deganyihiin sheekadan waa sheeko la wada ogyahay oo la wada jila waayo brogaraamkan ayaa laga koobiyeyey islamarkaana si barnaamijka dadka loosoo jiito ku imaaday iyo macnaha indhaha dadka lasoo jiito gabdho badan oo soomaaliyeed oo waxaa jira iyaga laftigooda dib ka ogaaday sheekadan oo ama falcelin ka sameeyey ama aada u danayn la'aa sheekadan aad iyo aad laakiin waxaa ogaataa marka muuqaalo la sameynayo dad badan hadda waxay sameeyaan waa isfurna iyo waa isqabna iyo youtube-ka beryaha wuxuu noqon mugta fiyusraadi soo noqday youtubekumarkaadegeysateen videogii wiilkii markii uu arintii weydiiyey markii horena uu qorto wuxuu yahay cali baan ahay markii dambe su-aashii uu weydiiyeyna wuu joojiyey markaa hadda wiil sheekada sida lasoo sheegay uu wiilkan ka hadlay waad dhegeysateen wuxuu leeyahay wiilka kan sweden buu degan yahay xaas buu leeyahay youtube buu leeyahy horta maasha allah waa wiil fariida oo de raba inuu lacag sameeyo ama laakiin dabeenta horta waxaa dana sumxad xumada intuu shan gabdhoodoo keena iyo gabdhaha kanoo meesha keeno yar guur ba dadkii been laga dhaadhiciyo inoo halkaa la maro gabdho nin its kind of messy situation weeyaan laakiin hadda arrintii waxay kusoo gabogabowday inay wiilkii arrintii lasoo kashifay soomaali haddaynu nahay f b i da waynu ka daran nahay bal intaa xirfad aynu leenahay oo ilaahay maasha allah taalanti inoo sii haddaynu waddankeena waxugu qaban lahayn ama inagu qabyaaladan iyo balaayadan iska deeli lahayn wiilka wax lasoo raadiyaba waa lasoo helay magaalada sweden ka degan yahay magaciiso saddexan wuxuu qabto inuu isagu beerta ka shaqeeyo inaanu lo-ley ahayn inuu kambaniga lo-da u shaqeeyo inuu xaas leeyahy inuu magaalada degan yahay inuu waxa kan wuxuu kasoo shaqeeyay ta inuu waxa kan sameeyo ka arrintan waxay la yaab leedahay dadka inagii dhammayn special aniga markii aan daawaday videoga waxaan u malaynaya wallahi arrin run ah laakiin arrintan waxaan wax fiican maaha wax waa la sameeya laakiin dee waay ceebta intaa lagaws inaga dhan waan yaabanay waxaan leenahay waay gabdho soomaaliyeed oo qurbo joogo oo wax kasta heli karaya ay nin baadiya degan ugu tegayano guurugu tegay guurku ma xumo qofka binaadanka guurku meel uu u maraa laakiin waxun in guurkii kaftan hadda laga dhigto
in la yiraahdo guur baan rabaa oo been dadkii loo sheego oo khayaali layska dhigo oo gabdho soomaaliyeed intay halkaas soo baxalkay waxaan hadhowta caaday noqonaysa waxay noqonaysaa wax ummadeenni dan ay gabdhi yar yara ku daydaan inta caruur dhalinyarada intii qurbay joogtaan mentalitygeena waa isbedelay so this is not a good look maaha runta marka laga hadlo laakiin guurku wax lagu kaftamo maaha realityga markaynu ka hadalno guurku wax lagu kaftamo maaha qofka binaadne wax ujis guurka markay noqoto caruurta markay noqoto xanuunkaaga markay noqoto qofka sharaftiisa ma noqoto waxyaabahaasoo kale waxyaabo lagu ciyaari karayo beenbeen gelaya maahan that's not wax normal aynu ka dhigano ma aha waa inaynu ogaano you don't play waxyaabahaasoo kale markay noqoto sababta waxyaabahaas ma aha wax kaftan gala laakiin inaga hadda waxaynu noqonay in aynu wax kasta dadkeeni dhal weliba dad yarana maa dad qaybtood waaweyn yihiin wixii in been laga sheego caruur baa layga qaatay been nin inaga waa isfuran waa been ilmaa noo dhashay waa been hebeli heblaya isguursaday hebeli dad baa iscaayayay oo aan caydi runka ahayn oo raba inay fiyu helaan marka waxa kana hadda waxay noqotay biyaan wax aan normal ahayn mana aha inaynu waxa normalayso sameyno dhalinyaro inoo soo koreysaa jirto awlaad yaroo soo koreysaa jira our next generation baa soo socda dadka dhalinyaradii caruurta aynu rabnay inay leaderskeena noqdaan future ay soo waxa marka la tuso normal looga dhigo iyagiina maxay sameynayaan marka insha allah bidnillahi karin commentiga ku qora videoga like ta saara insha allah bidnillahi karin share gareeya let me know waxaad u malaynaysaa.